waxa loo yimid maalin jimca ah iyadoo jimca laga baxay kadib iyadoo ay bahashii galoolanta ay xadrada ahayd oo ay xadradii si fiican loo jabinayay asagana u dhex joogo nimankii markaa ninkii wala hadlayna waxa jiraan waxaan waa maxay wixii wala yaabeen ninku nin oday waayo nimanka dacmi uu ka soo qaada arintan inay ku ogaadaan ma rabo wuxuu yiri arintani waa ciyaar dhaqameed waayo ciyaar dhaqameed ciyaar Soomaalidu ciyaarto oo Soomaalidu u gaar waayo ee maahan wax diin aan ka wadna ma qofka markaa hadda gadaal wax ka keenay tusaalana xafladda mawlidka oo kale yiraahdana shaygaanaan rabaa inaan maarka sameeyo oo wanaagsan yahay horta waxaa la weydiinaa shaygu ma ciyaar iyo caaday kaa tahay mase diinay kaa tahay hadduu yiraa ciyaar iyo caaday iga tahay waa baab kale sida raggooda qaar ka mid a hadda ka hor laga hayo mawlidka ma ahayn laakiin nin odayaashooda ka mid a oo reer magaal ahaa laakiin oo xamar joogi jiray waagii dowladdii maxamed siyaad barre xero ku heystay reer magaal u ahaa waddamadan carabta iyo khaliijka uu aadi jiray xertuu marka wuxuu uga soo qaadi jiray xoogaa dacmi iyo qaraab uga soo qaadi jiray carabtuna inta badan waxyaabahan xadrooyinka iyo ma inta badan ma yaqaanaan waagii dambaa wafdi khaliijka ka yimidaa xamar yimid waxay isku dayeen inay soo booqdaan sheekhii dacmiga la sii jiray si kadiisay uga kor yimaadeen marka dabcan taleefonkiisa imidna ma isahayn waxaa loo yimid maalin jimca ah iyadoo jimca laga baxay kadib iyadoo ay bahashii galoolanta ay xadrada ahayd oo ay xadradii si fiican loo jabinayo oo xadradii si fiican raggu ay maaragtay ay u xadraynayaan isagiina u dhex joogo nimankii markaa ninkii wala hadlayna waxa jiraan waxaan waa maxay wixii wala yaabeen ninku nin oday waayo nimanka dacmi uu ka soo qaadaa arintan inay ku ogaadaanna ma rabo wuxuu yidhi arintani waa ciyaar dhaqameed waayo yidhi ciyaar dhaqameed ciyaar Soomaalidu ciyaarto oo Soomaalida u gaara waayo yidhi ee maahan wax diin aan ka wadna maaha ayaguna warkii runay u qaateen waa iska dhaafeen ciyaar Soomaaliyeed ay u qaateen haddii marka aad tidhaahdaan waxa annagu aan samaynayno waa ciyaar waa baab kale baabka ciyaartay geli haddaad tidhaahdaan waa caadana baabka caadaday geli haddaad tidhaahdaan waa diin saddex arrimood wax kama dhexeeyaan iska fiirsha meeshaas haddaad waa diin tidhaahdaan saddex arrimood wax kama dhexeeyaan ilaahay alyowma akmaltu lakum diinakum soo dejiye wa atamtu calaykum nicmatii waadna nagu waafaqsantihiin waagaas inaan waxaanu diin ahayn inaadna tidhaahdaan marka ilaahayyaan isagoon diinta dhammaystirin oo wuxuuna yidhi diintii waa dhammaystiray ood ilaahay tuuntaan maxaa yeele ilaahay wuxuu leeyay alyowma akmaltu lakum diinakum waxaanuna diintii waagaas jirtay ka mid maahayn waa ogtihiin gadaalaan ka keenaad leedihiin oy ka timid waana diin ilaahayyaan diinta dhammaystirin inaad dhahdaan waa baab arrinta labaad inaad tidhaahdaan ilaahay diinta waa dhammaystiray laakiin nebi maxamedaan diintii dhammaystireedna soo gaarsiin inaad tidhaahdaan oo qaar ka mid a naga qariyey labada midtaa tidhaahdaan aa ku gaaloobaydaan diinta waa looga baxaa hal xabo ka midhood ku badaadidaan ka mid maa midda saddexaad waa inaad tooba keentaan oo aad tidhaahdaan wax diinaan u haysanay laakiin haddar waa ka laabanna aad tidhaahdaan waa mid aad ku badbaadi kartaan labada kale waa ku halaagsamaydaan laakiin tan waa ku badbaadaydaan meel marka aad ku baxsaydaan lama ah inaad ama khatartaas ku dhacdaan ama inaad tooba keentaan wax ka dhexeeya male maxaa yeelay ilaahay wuxuu leeyay alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum islaama diina